Koomishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa ay maanta magaalada Borama ee xarunta gobolka oo dalka kala direen Hawlwadeenada ka qayb qaadan doona qaybinta kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland oo maalinta bari ah ka bilaabmaysa deegaanada kala duwan ee gobolkani awdal munaasabada lagu kala dirayay Hawlwadeenada ka qayb qaadan doona qaybinta kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa goobjoog ka ah maamulka gobolka awdal gudoomiye ku xigeenka Koomishanka doorashooyinka Soomaaliland masuuliyiin ka socday xisbiyada kulmiye iyo ucud masuuliyiintan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland sidoo kalena waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay ka digtoonaadaan halista cudurka coronavirus halkan jaamacadda Amuud ka anba bixin dhammaan howlwadeenadii guddiga doorashooyinka qaranka ee goobaha gobolka awdal oo dhan afar degmo ee uu ka kooban yahay gobolka awdal uu ka kooban yahay ayaa maanta halan ka baxaya oo bilaabmi doonta baritoolo oo ah bisha 13-keyga taasoo socon doonta ilaa labada bisha waxa weeyaan arbacada khamiista iyo jimcaha intaas ayay socon doontaa kaar qaybintu kaarka waxaa qaadan doona haddii la idhaahdo dadkii uu maxay idaanay ka noqday kaarku ee isdiiwaangeliyey sanadii 2016-kii isdiiwaangeliyey ee aan qaadanin kaarkooga kaarkooga goobtii uu ka galay diiwaangelinta ayaa la geynayaa halkaas uu ka doonayo waa qofkii aan qaadan weeyaan waxa kale oo kaarka qaadan doona dadkii la diiwaangeliyey 2020-2021-ka ee muxuu ee la diiwaangeliyey ayaa iyaguna qaadan doona haddii la idhaahdo waxa aan ku jirin dadkii uu kaarku ka halaabay ama goob bedelka ahaa ee degmo ilaa degmo la isku bedelay iyagu shahaadadii la siiyey ayay maalinta codaynta la iman doonaa haddii ilaahay yiraahdo waxaana maanta halkan bisha tahay 30 bishii 3-aad 2022 ku kala diraynaa degmooyinka Borama, Baki, Saylac iyo Lughaya oo ka kooban 153 goobood shaqaalahoodii ciidamadii iyo halwadeenadii ka howlgelayay kaar qaybinta iyo gaadiidkoodiiba waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ciidamada booliska iyo dhammaan shaqaalihii nagala qayb qaatay waxaanu kale u mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dhammaan ciidii gacan ka geystay waxaan u sheegaynaa inay ooli doonaan kaararka goobaha muddo 3 maalmood ah hadhowtan lagu reebi doono 4 degmo ee gobolka ku kooban yahay halkaas ay ooli doonaan 7 casho oo dheeraad ah waxaanu filaynaa inay dadweynuhu ka faa'iidaysan doonaan muddada kaarka ooli doonaan oo ay qaadan doonaan sida hore loo sheegayna kaararku waxay ka kooban yihiin dadkii isdiiwaangeliyey 2020-2021 iyo dadkii 2016-kii isdiiwaangeliyey laakiin aan kaarka qaadan ee kaarkooda dib u noqdeen oo imika fursad u haysta inay mar labaad ka faa'iidaystaan oo kaarkooda qaataan waxaan dadweynaha ku boorinaynaa xaaladda COVID-19 ee jirta awgeed inay raacaan tilmaamaha la siiyey ee kala fogaanshaha iyo faradhaqashada iyo inay isticmaalaan afsaarka iyo sanitizerka muddada ay ku jiraan kuyuga iyo muddada ay kaarka qaadanayaanba anugu waxaan kula dardaaranaya maanta anoo ka wakiilaa saddexda xisbi in kaadhar hora ka noqday degmada oo ilaa 45 kun oo kaadha waxaan doonayaa in maanta aan u sheego inaanay idinka noqon kaadharkan dambe kaadhar badan baa idin yaalla waxaan kaloo kula dardaarmayaa nimanka musharaxiinta ee doorashadan golayaasha deegaanka iyo ii sheegay baarlamaanka doonaya inay isu sharaxaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta hawshan kaadh qaybinta ee socota howlwadeenadii komishanka ayaa asaa ka baxaya waa kaadh bixintii 3 shay socon doontaa 2 arrimood baan rabaa inaan isdul taago arrinta koobaad waxa weeyaan waa in dadku muwaadiniintu ay qaataan kaarka codbixinta oo ay u qaataan oo ay ka faa'iidaystaan doorkii hore waxyaaba dadku inay soo dareeri waayaan oo qaadan waayaan baa dhacday marka maanta waxaan leenahay intii hore ee qaadan weyday 2016 iyo intiina waa la wadaa oo waa in la qaata weeyaan intii imikay isku rajistar garaysayna waxa weeyaan iyadana waa la wadaa labadii oo la isku daray baa markaa dadkii loo wadaa waa aragtaan waxaa loo ambabaxayaa dhammaan goobihii gobolka awdal iyo salal oo xaruntoodu ay jaamacadda Maxamuud tahay si wanaagsan bay hawshu socotaa ilaa hadda waxa keliya ay noo baahannahay waa dardaaran aynu la dardaarano dhallinyarada iyo dadka loo tagaya labadaba dhallinyarada hawl bay u soo qalab qaateen waxaan leenahay hawsha Allaah idinku gargaaro
sida cadnimo iyo hufnaan iyo sinaan ku jirtoona hawshina ugu taa gobolka ugu badan ee kaar ka noqdeen baynu ahay maanta waa kama dambayn laan dheeranimada iyo laan gaabnimada waxay ku jirtaa kolba sida baaraha loo qaato gobolo laan gaab ah naga dhigina gobolo galbeed waxa idin rajaynaya in kontonkii hore naga baaqday inteenii dambaba aynu muddada saddexda xisbiyo toddobada kale ee extensionkaaba ku qaadano hawshaasu muddada yar gaaban aynu haysano waxaan rajaynaynaa inay sida ugu quruxda badan inoogu dhammaato sida ay inoogu bilaabantayna ilaahay ha inoogu garab galo innaga dadaal un baa inooga baahan yahay dadaalka intaa raaca waxa weeye waa digtoonida aynu ka digtoonaanaynay aafadan adduunyada oo dhan haysata waa afxirkeennii inu wada sidanno cabdicasiis cige wararka boorama news boorama